أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع صبتهاي مع السند كسر دواد وكسر صبحنا مي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نقوع صبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داو وركي ودن بي يوا صبحنا ما تلادا أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي خلاف حق نوصو كلا تحق لي مامول كلا شقي يفرماج يا مامول كير شبيلة قد دقا أرما فتهادا هاي الدولة قبل يد كير شبيلة يا صو ساري جواب فافاسن أو دبا جوكتا إذيمه وجيدي وزارة مالية الدولة الفيدرالية الصومالية كدي مركي أي دوان وزارة دوكر دلبطي إني تسالو ينكبحيان إذين لحرير تم مشاريع لوغو هرتاج لها فتهادها أوغيستي وبيغ شبيلو إمنك قوضان حوغن أوغيلي مقالة عاصمة دو هر شبيل إيجوهر قد ديغ أرما فتهادها الدولة قولة كهير شبيل مركي أو أركي ورسحافة ديتكي لابكوني كوين لباتن كاية كصوبحي وزارة مالية الدولة الفيدرالية الصومالية أنا موقضي مد إزدفاع داهي وحا مهم نقطي إن guddi ga xog sax ahay oo dhameystiran la wadaago bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay guddiga Hirshabeelle oo qaabilsan ka hortaga fatahada guddiga ayaa qoraalkiisa ku xusay lix qodob oo faahfaahin looga bixiyay marxaladihii uu soo maray mashruucan muranka ka dhex abuuray Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliya oo gacan saar xoogan la leh farmaajo koob bankiga adduunka waxa uu ansixiyay mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka taariikhdu markay ahayd 15 May 2020 laba heshiis afgarad ahi ayaa waxa kala saxiixday wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka iyo dawlad goboleedka Hirshabeelle taariikhdu markay ahayd 19 August 2020 oo ka soo wareegtay 9 bilood waxa hubaal ahay hadii mas'uuliyad la iska saari lahaa in lagu fulin karay mashruucan muddo kooban dhibaatadana ay yaraa lahayd ayaa lagu yiri war saxaafadeedka 3 Janaayo 2020 ayaa maamulka Hirshabeelle waxa ay digniin ku aadan fatahada lagu baaqay iyo muhiimadda fududeynta mashaariicda ka hortaga fatahadaha u gudbisay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyadoo ra'iisul wasaaruhu u yeeray wasiirka maaliyadda si loo fududeeyo howlaha looga hortagayo fatahadaha wabiga Shabeelle nasiib darro howlahaas waxa cusleeyay wasaaradda maaliyadda uu hoggaamiyo Master Bayle afar waxa la ansixiyay qandaraaskii ugu horeeyay ee ka hortaga fatahadaha wabiga Shabeelle isbuucii koobaad ee May 2020 xilligaas oo aan suuragal ahayn in wax laga qabto wabiga oo waxa bilowday roobabkii iyo fatahadaha shan waxa dhacay waxyaabihii ay ka digayeen maamulka Hirshabeelle iyadoo weli aysan bilaaban wax howl ahi oo looga hortagayo fatahadaha la xiriira mashruuca ka soo kabashada masiibooyinka lix maamulka Hirshabeelle waxa ay aaminsan tahay waxa sababay dhibaatada in ay tahay dib u dhac iyo howl wadeenada mashruuca oo aan fikir ka haysan deegaanka ugu dambeyntii war saxaafadeedka guddiga Hirshabeelle u qaabilsan ka hortaga fatahadaha ayaa qoraalkiisa ku yiri dowladda Hirshabeelle waxa ay mar walba u taagan tahay wada shaqayn iyo adeegida bulshada Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee wasiirka gacansaarka la leh farmaajo ayaa ku istaagay lacagihii loogu talagalay maamulka Hirshabeelle dhinaca kale taliska booliska Soomaaliyeed ayaa taliyaal cusub u magacaabay saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan sida lagu sheegay wareegta ka soo baxday xafiiska guud ee taliska Soomaaliya wareegtada taliska booliska ayaa waxaa xilka taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb loogu magacaabay gaashaanle Maxamed Xasan Warsame halka taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayagana loo magacaabay Dhamme Nuur Cilmi Maxamed waxa uu taliska faray in loo dalbo taliyaasha cusub xuquuqdooda sida lagu sheegay wareegtada uu ku saxiixan yahay General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale waxa uu taliya ku xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Mudug u magacaabay gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud kaas oo hore u ahaa taliyaha booliska Dhuusamareeb taliye Xijaar ayaa faray taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Mudug in sida ugu dhaqsaha badan oo uu howlgeliyo saraakiisha cusub ee xilalka kor ku xusan loo magacaabay sidoo kale waxa uu General Xijaar faray taliyaha qaybta guud in taliyaasha cusub loo soo dalbo xuquuqda ay leeyihiin isagoona si gaar ahi hoggaanka maaliyadda iyo hoggaanka saadka ugu amray in ay ka gutaan waajibaadkooda ku aadan fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta waan isku raacin qoraalkii lagu eedeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo warbaahinada qaar oo sheegay inuu khilaaf xoogin ka dhex jiro midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo kulan xasaasi ah yeeshay aan ku horeeyay golaha midowga musharaxiinta ayaa isku khilaafay warqad shalay ku soo baxday magaca midowga musharaxiinta mucaaradka oo lagu eedeeyay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble inuu ka leexday dhexdhexaadnimadii sida ay ogaatay warbaahinta warqadaasi ayaa lagu yiri golaha wuxuu aad ugu walaacsan yahay in ra'iisul wasaare uu u muuqdo inuu u hoggaamsamay cadaadis dibadeed ahi taasi oo ku hoggaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada xubno ku dhow golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inaysan ka warheynin warqadaasi kadib markii ay ku arkeen baraha bulshada
sidoo kale shador xaaj oo ka tirsan xisbiga wadajir ee hoggaamiye Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ay waxa uu ku yiri qof ayaa inuu warqadan iska soo qorto isagoo magaca midowga musharaxiinta ku hadlaya eedeynaya ama eedeyn xoogan u jeedinaya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waa in waqti la siiyaa laguna kalsoonaada waxaan ugu mahadcelinayaa midowga musharaxiinta sida habsamida leh ay ugu heelan yihiin garabsiinta ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayuu yiri shador dhinaca kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan xasaasi ku yeeshay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxaana looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka madaxda shirka ku yeeshay hoyga guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta ayaa waxay kulankooda diiradda ku saareen wada hadallada la filayo inay dhowaan ka furmaan magaalada Muqdisho sida ay ogaatay warbaahinta sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii ra'iisul wasaare Roble loogu gacan siin lahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka ee loo xil saaray xilli qaar ka mid ahay musharaxiinta mucaaradka ay walaac ka muujiyeen qaar ka mid ahay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa horay walaac uga muujiyey dhexdhexaadnimada ra'iisul wasaare Roble inkastoo oo qoraalkaasi aysan isku wada raacsanayn dhammaan musharaxiinta golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa kal hore kalsooni u muujiyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyada oo xubnaha ugu sarreeya ee golaha ay ku adkaysanayaan in weli fursad la siiyo Roble xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin furitaanka shirkii uu isugu yeeray maamulada dalka iyo gobolka Banaadir dhinaca kale shacabka Muqdisho oo bilaabay hab cajiib ahi oo ay uga hortagayaan dhaca joogtada ahi qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sameeyey arrin cajiib ahi oo ay uga hortagayaan falalka dhaca ahay oo ay xilliyada habeenkii ahay ay kooxo hubaysan ka geystaan degmooyinka gobolka Banaadir dadka deegaanka ee waaxda horseed oo ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa sameeyey qorshahan oo ay ragga burcadka ay uga hortagayaan xaafadahaasi iyagoo salaadda maqrib kadib xira dhammaan wadooyinka soo gala xaafadaasi ujeeddada loo xiro wadooyinka jidcadayaasha ahi ayay shacabka ku sheegeen in laga hortagayo mootooyinka bajaajka ahi oo inta badan lagu geysto falalka amni darrada sida ay sheegeen mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dhowr habeen ay gudaha u soo galeen waaxda horseed rag hubaysan isla markaasina ay dhac baahsan u geysteen dadka shacabka ahi isaga oo tilmaamay in falkaasi oo ahaa kuwo xiriir ahi oo wax ka qaban waayeen laamaha ammaanka iyo maamulka degmada sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay iyagu bilaabeen inay isku tashadaan isla markaasina ay iska xiraan dhammaan jidadka soo gala xaafadaasi si looga hortago raggaasi burcadka ahi dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay maasanid